marka leh kulan wacan dhamaantiin ba soo dhawaada meel kastoo ay joogtaan halkani waa RTN barnaamijku waa hawraarsan qaybihiisa hore ayaan gudagalaynaa soo dhaweeyo soo saaraha iyo odayga barnaamijka si kale ina ka yar ee sharaqsan cabdi axmed cabdilaahi cabdi soo dhawo aad iyo aad ba u mahadsantahay cabdiruus sawaaxiliga muuta waxay ku mahmaahaan ulimi hawna mfupa yani carabka muuta laf ma laha marka aroryo suuban baa u baratay marka waxoogaa waxaad ku yara sigatay inaad aroryo suuban mar labaad ku celisid ha waa dareemayaa sababtoo ah way ku saameynaysaa marka barnaamijka aad iyo aad cabdiyo qodobo kala duwan oo aan kala dhicin mid kale uu ka xiiso badan yahay ayaa halkan yaalla adaana soo saaray horta waxaawey natiijooyinka imtixaanaadka KCPE waxaad moodaa maaragtay haddii aad fiirisid tan iyo shalay warbaahinta Kenya guud ahaan maaragtay wararka muhiimka ay siinayeen waxay ahayd maaragtay natiijooyinka imtixaanaadka KCPE dabcan koley xagga farsamadana waxaan ka codsan doonaa mahad inuu shaashadda inoo soo saaro wargeyska The Daily Nation iyo maaragtay lead story-giisa lead story-ga maaragtay wargeysyada ayaa wuxuu yahay natiijooyinka iyo maaragtay iskoolaadka siday wax maaragtay u sameeyeen sidoo kale waxaa jira maaragtay dad xaalado aad iyo aad u adag ku sugan gabadhan ka mid ah gabadhan xabsi bay ku jirtaa galbeedka Kenya ayay xabsi kaga jirtaa waxaa lagu eedeynaa in ay qof dishay muddo sanad haddirtan ayay xabsiga ku jirtay inkastoo maaragtay duruufahaas oo idil ah ay gabadhaas haysato ayaa haddana waxay ku guuleysatay in ay keento 402 bundo haddii aad fiirisid KCPE ayaa wuxuu ka kooban yahay 500 marks marka 402 ayay keentay taasi ayaa waxay maaragtay haddii aad fiirisid wargeysyada iyo dadka arrimaha waxbarashada indhaindheeyo in haddii maaragtay qofka ay ka soo go-do meeshan waa inaan meel ka gaaro waxaa weeyaan wax celin karo ma laha haddana mutay haddii aad fiirisid waddanka Kenya markii loo fiiriyo waddamada kale East Africa Tanzania ha noqoto Uganda ha noqoto Rwanda ha noqoto waxaan u malaynayaa systemka maaragtay maxaabiista dalkani waa midka ugu fiican East Africa sababtoo ah xilligii maaragtay Mwai Kibaki ku-xigeenkiisii waxaa la dhihi jiray mid ka mid a ku-xigeenkiisii Moody Awori oo markaasna haystay wasaaradda maaragtay la furo maxaabiista laga dhex furo maaragtay maktabooyin oo bugaagta lagu akhrisan karo televishinkii baa loo fasaxay inay wararka daawadaan soo garta ma marka xitaa maaragtay haweeneyda madaxda ka ah xabsigaas oo ku yaalla Western Kenya ayaa waxay tiri runtii waxaan aad u soo dhaweynay ma aha keliya gabadhan waxaad moodaa maaragtay dad badan funny enough intooda badanna waxaa loo haystaa dil laakiin almost 4 different others oo ka tirsan xabsigaas ayaa waxay keeneen 309 mid keeno 306 mid keeno marka waxaa weeyaan waxaad moodaa waa arrimaha aad iyo aad ay saxaafadda u hadalhaysay markii loo fiiriyo natiijada imtixaanaadka KCPE sidoo kale haddii aan fiirino wargeysyada kale bilmathala maaragtay wargeyska hadda maaragtay miiska horyaalo waxaawe People's Daily ayaa wuxuu soo qoraa the lead story waxaa weeyaan they beat all odds to shine at KCPE exam yacni wax allaale wixii maaragtay aqaba haysta aqabad yani aqabad maxaa la dhahaa caqabado ha way maaragtay way jeeren exactly that is the word way jeeren code marka waxaa lasoo qaatay dhowr arday oo kasoo jeedo Mandera Alhuda Primary School gabar ayaa waxay keentay almost 412 marks 405 baan iraahdo wiilbaa ku xigay 403 marka waa runtii haddii aad fiirisid waa very very rare achievement cabdiyo markaad fiiriso xalalhaynta warbaahinta arrinta tan sheekooyin waxaa jira inta badan bulshada ka qarsoon warbaahinta ay soo bandhigto tusaalaha ugu cajiibsan waxa weeye in maanta dad xukunsan oo xabsiyo ku jira oo duruufahooda nolosha la daalaa dhacaya in ay dowladda u fududeyso inaysan xabsiga iyo xukunkaas aysan ka hor istaagin tacliintu
مسج وين بيدرسها أدي أد مركب والدين تا جودهان كيان كأ محي تاني وقدي جنتها ما أنت تاني وحي وقدي جنتها إن ماركتي أن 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 أن, أن dirigelin weyn in ay ku tahay socagartama sidoo kale waxa jira maaragtay mid kamida een ragga ugu waaweyn een waxbarashada dalkani ayaa wuxuu yiri waalidiinta dalkani waa inay bartaan that cunugaaga gabadhaada ama wiilkaaga in ay guul u soo hoyan karto markii loo fiiriyo imtixaanaadka waayo haddana gabadhaas waa taas waxa weeye wargeyska the Daily Nation marka wuxuu yiri gabadhan iyo wixii xabsiga ku jiro waxa weeyaan waa dad la ilaalinayo xabsi bay ku jiraan marka inba haba yaraatee wax qish imtixaanaad ma heli karaan soo gartama idinkuna waxaa ku dadaalaysiin ardaydiina inaad maaragta imtixaanka aad u gadaan marka ina waxaa la yiri halkaas tusaale ka soo qaado marka haddii aan ka soo laabto natiijada guud iyo maaragta sida loo soo dhaweeyey ayaa haddana waxaad moodaa in gobolka soomaaliyeed ee waqooyi bari kenya ay durusoo inta badan madaxda maaragtay waxbarashada dalkani ayaa waxay eedeemo u soo fidiyaan north eastern haddii uu jiro maaragtay meel haddii uu jirto meel ay kenya ka tirsan tahay waa meesha ugu qishka badan soo garta ma marbaa wajeer lasoo hadal qaaday marka haddii aan ku soo laabto barta twitterka 10 saacadood ka hor garyaqaan sare axmed naasir cabdulaahi ayaa wuxuu soo qoray waana quote garaynaya wuxuu soo qoray in maaragtay why are government officials complaining about exam cheating in northern kenya maxay saraakiisha waxbarashada dalkani kenya ee uga cabanayeen qishka ka jiro north eastern kenya His Excellency Uhuru Kenyatta, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, and the TSC, waxaa gudiga maaragta adeega macalimiinta, having withdrawn teachers from all schools in northern Kenya, how else will our kids pass exams if they don't cheat? Maadaama ay ka soo kaxeeyeen dhammaan macalimiintii waxbarayay oo ka soo jeeda gobolo maaragta meelaha kale dalka Kenya aan Soomaali ahayn hadiiba aad ka soo kaxaysay meeshaas sidee ka sugeysiin ama waxaad ka sugeysiin ardaydeena inay sameeyaan waa inay xadaan soo gartaba marka hadalkaas ayaa haddana waxaa hadal ku sii daray twitterkaas mudane aadan bare ducaale ayaa wuxuu ku yiri cs axmed naasirow This is a government strategy to prepare mass failure in the region. Waa qorsho ay dowladda wadato in ay reer North Eastern ay noqdaan kuwa abadan imtixaanaadka ka dhaco. Ka warran. Yacni waa qorsho dowladeed oo ah in ay North Eastern dadkeedu ku fashilmaan. Exactly. Markaad fiiriso waa dareen jira waa xaqiiqin jirta sababtoo ah tacliinta ama education kusiisba waxaa liid gareeya waa macalimiinta nodeestan duruufo amni ayay wajahaysay in dhowaydba waxaan ognahay in macalimiin badan ay kasoo tageen oo gobolada galbeedan kasoo jeeda dowladdu warkaasi aad bay ula socotay dabcan ma moogana sababto macalimiinta waxay hoos tagaan wasaaradda waxbarashada iyadoo taasi ay jirta cabdiyo maanta in la eedeeyo oo ardayda iyo maamulada lagu blame gareeyo inay corruption wadaan corruptionka yaa horta mas-uuliyadda koowaad kale dowladda mase dabcan hadnaskale marka horta fiiri inoo dhegayso horta arrin aad iyo aad muhiim ah ayaad ka dhawaajisaa ciidurus in the first place wiilka soomaaliyeed oo hadda takaaba joogo ama kan joogo kuma xumaato maaragtay dhadhaab agteeda ama kan joogo maaragtay balij dhulkan iyo gaarisa amnigiisa waxaa damaanad qaaday dastuurka dalka ka jiro oo ah in dowladda ay maaragtay ay sanduuqi ku tahay amniga qofkaas kenyatiga ah in ay ilaaliso marka dowladdiina amnigii way kasoo bixi weysay al-shabaab iyo wax aan loo joogin ayaa in bahba yani ayaa had iyo goor aleh farta lagu fiiqaa eeda taas socoto ayaa haddana isla dowladdii ayaa waxay go'aamisay dhammaan wixii macalimiin aan soomaali ahayn oo north eastern joogo
أوكي نيوكو صباحا صباحا سو مركا مركا سيدة فرنيمة ها تويتر كايس كودها في سنة كم مقاطة وديغان يددي عن حدنا لسي ايدينا عاد ياد حدنا وحاولتا هذا لبن وحيك الصوبو عين لبنين وسامين كله سياسة دلكني كينيا منه وحيسو أهانجل هو قاميها أغلبية بارلمان كمدبر كان كلنا وقريقان صراح مناصر عبدالله يقولي قفل با دلكني أي أوك فكرة لها وكنيبتو سياسة دلكا وياه طبعا سيجود با حاولين إن المستقبل مناسب أديه صوتوا قف كمركو أرضي هاي عقود جرامد كم إذا مرحلة لها أول سفيع رشة عقبة هني هاي بربارين بارتشين يبرتار وأنا مدمهم وأمر الله وين أنت أولاني يا رنت dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed